Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad walaalayaal dhammaantiina fideogeeni maanta waxaan rabnaa inaan uga hadalno mawduuc aad iyo aad xiiso kugu gelin doono oo aan rajeynayo qof waliba oo fideogan daawada inuu cilmi ama wax ka kororsan doono oo ku saabsan training plan. Fideogan waxaan rabaa inaan si fiican uga hadlo sida qorshaha adiga kugu gaarka ama nidaam adiga kugu gaar ah u samaysan laheeday. Fadlan haddii markii kugu horeysay tahay channelkan aad soo booqdo subscribe garee, like garee, comment garee. Haddii aad xiiseynayso shirkadda Bluefix-na linkiga description-ka iyo Telegram-keena kusoo biir. Linkiga Telegram-ka halkaas waxaa ka heli doontaa ama halkaas waxaa kaaga horeeyo dhammaan traders Soomaaliyeed. Haddii aad fadlan xiiseynayso shirkadda Bluefix kusoo biir Bluefix Soomaaliya qaybteeni loogu talagalay traders Soomaaliya. halkaas aad caawinaad iyo wixii su'aal iyo wax alaalo waxaad u baahnaato aan kaaga jawaabi doonaa insha Allah. waxaan rajeynayaa inaad soo join gareyn doonto kusoo biiri doonto Telegram-keeni Bluefix Soomaaliya. haddii aan mawduuceeni kusoo laabano, mawduuceena maanta aad buu xiiso u leeyahay. waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucyada ka hadli doono waxaa kamid ah waa maxay trading plan, noocyada trading plan-ka uu qaybsamo, faa'iidada uu ku leeyahay trading plan-ka. sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha aniga ii gaarka ah aan isticmaalo ama nidaamka trading plan-ka aniga ii gaarka ah oo aan isticmaalo. qaybta ugu dambeysana waxaan rajeynayaa trading plan-keyga ama nidaamka aan u trade gareeyo ama nidaamka aan u qorsheeyo inaan bishaas ama sanadaha aan ku dhaqmo inaad wax kala bixi doonto adigana nidaamka u gaar ah aad sameysan doonto. Trading plan waa qorshe ganacsiyeed uu sameysto qofka traderka ah ee ka ganacsada suuqa forex. Trading plan kaligiis horta ma aha qorshe ganacsiyeed uu kaliya uu sameysto qofka traderka ee suuqan kaliya ma aha. qorshaha qof walba uu sameysan karo ama nidaamka qof walba uu sameysanayo waxay ku xiran tahay noloshiisa ama qaabka uu nidaam u dejiyo. sida caadiga ahaan haddii aadan qorshe lahaynin waxa markaad qorsheyso kadib aad ficil ahaan ama action ahaan u bedeli kartaa. haddii aadan qorshe lahayn macnaheedu waxay tahay waxba sida daily life-kiiskeena xataa waxba ma qabsan kartid. muhiimadda aan trading plan-kan aan idinku sharxayaa waxay tahay ama aan trading plan-kan mawduucan soo dhigtay waxay tahay maadaama isla wada ognahay dadka dhalinyaro badanaan ay ka caawideen oo cabasho kasoo gudbiyeen in lotsaaska shirkadda ee dhibaato badan ay ka jirto, caqabad badan ka jirto. Soomaalideenna dad load weyn isticmaalo badana ay jiraan. waxaan rabaa caqabadaas inay meesha ka baxdo marka aan idin sharxo nidaamkan trading plan-ka iyo qaabka uu shaqeeyo iyo nidaamka aniga gaarkii ah. wuxuu idinka caawinayaa adigoo aanan loodsaas weyn aanan isticmaalin, adigoo aadan akoonka iyo wixii iska gubin ama shuruucdii aadan burin, kaliya inaad nidaam sameysato. nidaamkaasna si tartiib ah adigoo akoonkaagiina faa'iido sameynayo maalmana macnaha trade gareynayo in si tartiib targetka 5% laga rabo aad ku gaarto. marka sababaha igu kalif inaan fiidigan sameeyo oo aan dadka badanaan dhaho loodka muhiimadda maahan trading plan-ka muhiimadda ah, sababahaas ay kamid tahay. haddii aan cashirka usoo laabno, trading plan-ka qorsho laga rabo qofka inuu sameysto si uu qorshahaasi ugu dabaqo nidaamka uu markaas asiga ku trade gareynayo. qaybta labaad marka 95% kamid ah dadka suuqan ku khasaaro waxa sabab u ah qorshe la'aanta. xaqiiqda markaan ka hadalno, qof maanta qorshe leh iyo qof aan qorshe lahayn isku mid maaha. maanta aniga markaan aqaano suuqa maanta inta aan ka rabo, weekend inta bib aan rabo ama inta lacag aan rabo, daily inta bibka aan rabo iyo monthly inta bibka aan rabo iyo kan kale saaka iska soo kacay ani asiga isku mid ma noqoneen ama isku nidaam ama isku qaab macnaha isku trading plan ama isku qorshe ma noqoneen. mar waliba 95% dadka khasaaro waxaa lagu fiiriyaa ama la compare gareeyay inay badanaa yihiin dad aanan qorshe lahaynin. waxa haddaadan qorshe lahayn mar walbana ma hagaagaan. qorshe la'aan maanta saaka inaad iska soo kacdo iskama bixi kartid oo meesha hirtid iskama aadi kartid adigoo aan xalay wax sii qorsheysan. marka qorshuhu waa wax aad iyo aad u muhiim ee nolosheena iyo xagga forex marka la imaado. waliba xagga suuqa forex marka la imaado, trading plan-ka ama qofka inuu qorshe yeesho waa waxyaabaha qofka ka caawin karo inuu guuleysto iyo inuu guul dareysto. marka trading plan-ka wuxuu ka caawin doonaa haddii adiga aad leedahay oo nidaamkaaga uu kugu degsan yahay oo aad mar walba aad raacdo inaad successful traderska ka mid noqoto. aan fiirno saddexaad,
trading plan waxay kugu tuusaa meesha aad rabto inaad ka ganacsato, meesha aad rabto inaad gaarto. So sidaan u jeedin hadda sawirkan inta qofka markuu target leeyahay ama qorshe uu leeyahay, mar walba waxa u fudud meeshuu target gareenayo horta inuu yaqaano, uu dhihi karo oo maanta waxaasaan rabaa, maanta waxaan rabaa inaan marketka aan $100 aan ka helo. tan ma aha mar walba inaad $100 aad trade gareynayso ay ka heshid, laakiin muhiimadda waxay tahay qorshe markuu ku yaalo oo nidaam uu ku yaalo oo system aad ku trade gareynaysid iyo marka kale systemka aadan ku trade gareynayn isku mid maaha. waliba aad trading plan-ka aad leedahay, trading plan-ka wuxuu kaa caawinayaa inuu jihadaada kuu sheego, wuxuu kaa xadidaa maanta khasaaradaad ogashahay, wuxuu kaa xadidaa maanta waxaad suuqa ka rabto, wuxuu kaa xadidaa setup-ka trade-ka ku trade gareynayso, wuxuu kaa xadidaa risk management-ga, wuxuu kaa xadidaa money management-ga. So trading plan-ka mar walba haddii trading plan-ka qofka uu raaco wuxuu toosiyaa ama qofka uu ku hagaa meesha asiga uu rabo inuu gaaro. qodobkaas waa qodobka saddexaad. waxaan rajaynayaa inaan isla fahnay. waa waxyaabaha ugu weyn ee sababa qofka inuu guul ka gaaro suuqan. So trading plan-ka asigana waa waxyaabaha ugu weyn oo qofka sababa inuu suuqan heer ka gaaro. badanaa dadka successful traderskan ee suuqa heerkan ka gaareen badanaa waa dad qorshe leh, aanan suuqa iskaaga ahayn dad maalin walba ka ganacsado. kaliya waxyaabaha ay ayaga markaas qorshahooda ku jiraan kaliya ayay suuqa ka sameeyaan. qofka inuu suuqa guul ka gaaro waxaa sabab u noqon kara kaliya nidaam qorsheed uu asiga leeyahay inuu sameysto. This is very good. marka xaqiiqdan ka hadalno, inaad guul gaarto waxa u baahan tahay inaad nidaam iyo qorshe aad leedahay si guushaas aad u gaarto. markaad hami ama hiigsi aad leedahay, hiigsigaas iyo hamigaas waxa ka horeeyo qorshihii aad ku gaari laheeday inaad la imaado. So trading plan-ka asigana waa waxyaabaha ugu muhiimsan si aad hadafkaaga iyo qorshaha u gaarto inaad trading plan aad lahaato. waxaan rajaynayaa ayadana inaan isla fahnay macnaha trading plan-ka uu yahay iyo short form yar aan kasoo qorqoray oo trading plan-ka ku saabsan. waxaa u gudbaynaa noocyada trading plan-ka oo sida sawirkaada ugu jeediin. trading plan-ka qorshe maalmeedku waa nidaam mar walba asiga kala duwan. sida meeshan hadda ugu jeediin waxaa ku qoran qorshe maalmeed, qorshe bileed iyo qorshe sanadeed. sida caadiga qorshe maalmeedka waa nidaam aad ku dejinayso maalin waliba nooca adiga aad wax u rabto ama qaabka aad ku trade gareynayso ama setup-ka trading aad qaadanayso, ama waa wax allaala wixii adiga markaas aad system aad degsato oo aad maalintaas ku dhaqmayso si aad trade u qaadato ama si aad trade u furato ama si aad trade uga baxdo. si aad trade u qaadato asigana wuxuu ka mid yahay qorshe isbuuceedkan, qorsho aad adiga sameynayso ama jiho adiga aad u sameysanayso in isbuucaas uu idil shuruudo iyo system ay jiro oo adiga markaas aad ku dhaqmayso oo aad rabto inaad isbuucaas idil aad qorshahaas raacdo. qorshe bileed asigana waa nidaam si bileed uu qofku u degsado oo si bilaa u raaco. afraad oo qorshe asigana waxa waa qorshe sanadeed, waa nidaam aad ku dejinayso nidaam sanadeed. afartan nidaam oo la isku daray oo ah qorshe maalmeedkaaga, qorshe isbuucleedkaaga iyo qorshe bileedkaaga iyo qorshe sanadeedkaaga ayaa qofka sabab u noqon kara inuu suuqan guul ka gaaro. tusaale ahaan maanta markaad taqaano qorshaha maalmeedkaada aad ka leedahay suuqa, inta bib aad rabto, inta trade aad qaadanayso, qaabkaad u trade gareynayso, inta khasaaraad ogashahay, inta faa'iido aad rabto si maalinle ah. so waxaa kuu fududaanaysa ayadana qorshe isbuuceed inaad sameysato adigoo ku dabaqaya qorshahaaga maalmeed. so qorshe isbuuceedkaaga asigana waxaa kusii dabaqaysa qorshe bileedkaaga, kadibna waxaa kusii dabaqaysa qorshe sanadeedka ama systemka ama trading plan-ka ku yaalo qaab sanadeed ahaan. marka afartan oo isku daray oo marba midka kale aad kusii helayso ayaa qofka sabab u noqon karaa inuu suuqan ku guuleysto oo successful traders uu ka noqdo. qaybteeni ugu dambeyso ayadana waxaan uga hadli doonaa faa'iidada trading plan-ka ee leedahay. faa'iidada trading plan-ka ee leedahay xaqiiqda markaa ka hadleyno aad iyo aad bay u fara badan tahay oo waxaa jiraan advantages badan ay leeyihiin trading plan-ka. ani ahaan waxaan kasoo qaatay alleh inta markaas ay isdhahay waa ku muhiim kaliya waxa meeshan ku qoran kuma saabsanaa faa'iidada trading plan-ka ay leeyihiin. waxaa jira waxyaabo kale markaas kasii badan, kaliya aniga inta hadda aan soo dhigay ama aan soo qortay waa inta isleeyahay waa inta ugu muhiimsan. midda koowaad ama trading plan-kaaga uu kaa caawinayo koow waxaa ka mid goal, inaad hadaf leedahay. hadafka oo aad leedahay inuu cad yahay, hadaf cad uu yahay. qorshe markaad leedahay mar waliba hadafka adiga aad hiigsanayso oo aad suuqan ka gaarayso, aad rabto suuqan forecast inay ka gaarto, waa hadaf mar walba cad.
So trading plan wuxuu ka caawinayaa goolkaaga inuu mar walba gool nadiif oo clear uu ahaado, uu gool qof waliba oo trading plan leh uu og yahay gooliska ama waxyaabaha uu markaas hiigsanayo rabo inuu gaaro. So trading plan-ka wuxuu farta kugu taagayaa ama farta kugu muujinayaa gooliska ama hadafka aad leedahay inaan gaarto. Labo, trading plan-ka faa'iidada kale uu leeyahay waxaa kamid ah risk management. Trading plan-kaaga wuxuu ku barayaa inaad barato systemka risk management-ga aad u isticmaali laheeday, oo waxaad horey usii degsanaysaa inaad trade walba aad tusaale ahaan risk gareyso 1%. So trading plan-kaaga markaad qoranayso mar walba waa inaad ku cadeysaa risk management-gaaga ama trade walba inta risk aad ogashahay si aad halistaada ama khasaaradaada ay u yaraato. Trading plan-ka sidoo kale wuxuu ka caawinayaa istiraatiijiyadaada inay horumarto. So trading plan markaad leedahay oo qorshahaaga oo qorshe qoran uu yahay, mar walba waxaa fiiri kartaa ama ogaan kartaa istiraatiijiyadaada inta profitable ay tahay, win ratio-ga intay tahay iyo inta khasaarada ay tahay. Mar walba oo trade-yadaada aad diiwaan gelinaysid oo nidaamkaaga wax walba uu diiwaan gashan yahay, waa mar walba aad adiga istiraatiijiyada aad isticmaalayso aad og tahay heerka win rate-keeda ama heerka ay faa'iido ay leedahay, aad faa'iido ka leedahay ama inay caddahay heerka faa'iido istiraatiijiyadaada iyo heerka khasaaro. Qodobka afraad ee ayadan trading plan-ka ay ka caawinayso waxaa kamid ah entry-ga. So trading plan-kaaga wuxuu ka trading plan leedahay trade-yada aad galayso inuu trade-ya cadin ah. Tusaale ahaan successful traders-ka badanaa ama suuqa heerka gaaray waxyaabaha over trading-ka loo yaqaano ma sameeyaan oo trade badan ma qaataan. Marka mar walba waxay ka caawinaysaa inaadan market-ka mar walba aadan iska galin, xilli walba aadan iska trade gareynin, oo kaliya waxa qorshahaaga kugu qoran ama trade-ka qorshahaaga kugu qoran nidaamkaagii waafaqay, istiraatiijiyadaadii waafaqay, qodobada hore aan u soo sheegay saddexdan ay kamid tahay soo waafaqay kadib inaad gasho oo aadan trade walba iskaadan dhicinin. Saddexaad ayadana waxaa waaye trade management-ga. Trading plan-ka ayadana waxay ku baraysaa nidaamka aad trade-yadaada u manage gareyn laheedo, faa'iidadaada. Tusaale ahaan markaad trade-kii aad gashay markuu almost uu trade-kii 20 bib ama 30 bib uu ka gaaro inaad faa'iidada half ka qaadato. So ayadana taas uu ka caawinayaa. Sidoo kale wuxuu ka caawinayaa trade analysis-kaaga, trade-yada qaabkaad u analyze gareynaysid, lacagaha aad kaliya aad markaas target gareynaysay, dhammaan qodobadaas asana uu ka caawinayaa inaad markaas trading plan-kaaga aad ku dabaqdid. So haddana waxaa u gudbi doonaa video-geenii qaybtii ugu dambeysay oo ah inaan kula share gareeyo trading plan-ka aan u isticmaalo Bluefix. Sida hadda ujeediin shaashadan ama Excel-kan waa trading plan-ka aan isticmaalo, aan Bluefix u isticmaalo. Trading plan-kan sida hadda meeshaan ugu jeediin qaybtan kor wax ku qoran in trading plan-kan aan Bluefix kaliya u isticmaalo. So qaybtan haddii aan wada fiirino meeshaan kor wax ku qoran trading days, inta waxa ku qoran target profit, inta waxa ku qoran total bps, inta waxa ku qoran weekly bps, inta waxa ku qoran day bps, inta lot task-ki, profit per day-gi, loss per day-gi, weekly profit-ki iyo target dan. Trading days-ka sida ujeediin waa 20 beri sida caadiga Bluefix 30 beri kadib akoonkaaga subscription uu ka dhaca 30kaas beri, laakiin ma aha 30 beri oo trading days oo ma aha 30 beri oo macnaha oo la trade gareeya ma aha. Maalmo weekend ku jiro oo market-ka uu xiran yahay oo maalinta Sabtidii iyo Axadii ay kamid tahay camal. Markii Axad iyo Sabtidii aad ka saarto waxaa kugu imaanayso kaliya 20 beri oo trading days ah. 20kan beri oo trading days-ka ah ayaan ku saleeyay trading plan-ka aan Bluefix u isticmaalayo. 20 beri haysta, sometimes 21 beri way noqotaa. 20kan beri week ahaan marka u fiirinayn waa 4 week oo si toos ah oo aad suuqa u trade gareynayso oo meelaha weekend-ga aysan ku jirin. Target profit-ka laga rabana waa $1250 waaye. Target profit-kan akoonka aan trading plan-kan ku sameynayo waa akoonka $25,000 waayo. Waxaan ogahay akoonka 50k gaar ahaan kan islaamiga badanaa way adag dadka inay iibsadaan waa $457. Marka dadka badanaa maadaama hadda u badan yihiin $25,000 swap fiiriin hadda lagu soo kordhiyay, saas darteed aan barnaamijka ugu dhigay inaan 25k aan idinku tusiyo trading plan-ka aan isticmaalo. Target-ka laga rabo target profit-ka waa $1250 waaye. Bps-ka guud total bps-ka waa 250. Total bps-ka laga rabo waa 250 bip. Haddii aan xisaab isaga galno 250 kan bps ku imaaday 250 bip lot task-ka
oo lagu ogol yahay in lacagaho idil inay ku gashito waa 0.50 lot. haddii 250 bib 0.50 lot ku dhufano waxaa imaanaysa $1250 isla xisaabino. waxaa leenahay 250 bib haddii aan ku dhufto 5 lot waa imisa, waa $1250 sida ugu jeediin $1250 waaye. macnaheedu waxay tahay si 5% ka $1250 u samaysid kaliya waxaa u baahan tahay 250 bibs. sababta videogan u sameeyaa waxay tahay in dhalinyarada badan ka cabanayaan lotsaska inaan tusiyo lotsaska inuusan waxba aheenin ee lotsaska ay ka weyn tahay trading planka. trading planka ayaa ka weyn lotsaska. xaqiiqdii haddaan ka wada hadalno 250 bib waa ognahay Soomaalideena in 250 bib dadka suuqa barbaradka xataa ka badan ay sameeyaan. marka 250 bib kaliya ayaa u baahan tahay si $1250 aad u sameyso. dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan saan u fahansanin. marka trading plankaaga oo ku cad yahay waxa uu kala saaran yahay oo ku qoran yahay si fudud ayaa targetkaaga ku gaari kartaa. marka 250 bibskaas haddii 5 lotka aan ku garaacno waxaa noo soo baxay $1250. marka haddii intaa imaagno week la bibis imaaw week la bibiskan asagana soo ku imaaday 250 kan bibis waa totalka bibka. marka 250 kana waxaa u qaybinay 20 kan trading days ka 20 ka trading days ka haddii weekly ahaan u qaybina meeqay noqonaysaa ama weekly hadda u xisaabin waxay noqonaysaa 4 waa 4 week. 20 kan biri wuxuu ku imaada 4 week waaye oo ah 5 iyo 5 oo 10 ah 5 iyo 5 oo 20 ah saas ay 20 kan ku imaaday. marka waxaan sameynaynaa 250 waxaan rabnaa inaan sii kala qaybino si bahasha xataa ay u sii fududaato. marka 250 bib markaad u qaybiso 4 isbuucood waxaa ku soo baxayo 62.5 oo ah in isbuuci idil kaliya ah u baahan tahay 62 bib. isbuucu idil waxaa u baahan tahay 62 bib halka total bibiskaaga uu guud ah u baahan tahay ee tahayne 250 waa total bibiska u baahan tahay weekly 62 bibs u baahan tahay. marka aan sii kala jibno si aan u sii fududeen xataa oo aan daily bib ugu dhigno haddii 62dan oo aad 5 biri u qaybiso maadaama 5 biri la trade gareynayo suuqa la trade gareey 5 biri 62 markaan u sii qaybino 5 biri markaan 5 days u sii qaybino waxaa imaanaysaa 12.5. macnaheedu waxay tahay si xataa targetkaaga u gaarto kaliya waxaa u baahan tahay maalintii 12 bib adoo isticmaalay 12 bib adoo isticmaalay 0.50 lot inaad ku garaacid 12 bib waxaad ku dhufataa 5 lot kaas ku garaac 0.5 lot waxaa noo soo baxay $62. macnaheedu waxay tahay haddii maalintii 20 biri haddii 13 bib aad raadi kartid maalintii 13 bib aad heli kartid loodka isticmaalaysa uu yahay 50 lot haduu yahay 0.50 uu yahay maalintii faa'iido $65 sameynaysaa. markii $65 haddii 20 biri aad sameysid waxay noqonaysaa $1250. marka sababtan u sameynaa waxay tahay weekly bibis iyo day bibis labadoodaba kugu kala saaraya. dadka isku mid ma dad qaar waxaa laga yaabaa weekly bibiskan inay u fududaato oo isbuuc dhan 62 bib u raadsado. dadka qaar laga yaabaa scalping inay yihiin 13 bib meelahaas ay raadsadaan. marka si aan kugu kala fududeeyo haddii 62daas bib weekly aad heli kartid oo 0.50 lot aad ku dhuftid $310 waa isbuuci. $310 isbuuci hadaa heshid targetkaaga waa gaarto waa iska seexanaysaa. marka haddii halkaas 62 bibka aad raadi karinne 13 bib raadi 13 bib oo maalintii aad raadisid 50 lot aad ku dhuftid $65 waaye. $65 marka 5 biri ku dhufo $65 da 5 biri ku dhufatid waxaa ku soo baxaysa ayadane 65 lagu dhuftay 5 days waa ka $325 waa ayadane $325 waa. marka waa isku mid ama haddii aad weekly ahaan wax u raadisid ama daily bib hadaa u raadisid isku mid waa. marka lotsaska isticmaalaysan waa 0.50 profit per day ga raadinaysan $65 waaye. loss per day gaagana khasaarahana muhiim waaye. khasaarahaaga yeesan ka badan $30 $40 ilaa $50 yeesan ka badan. trade aad ku trade gareynaysa mar walba ha aado trade set upkiisa uu fiican yahay trade
oo confirmation fiican ay ka haysatid oo isdhihaysid tradekan alle waa ku faa'iideysaa haddii aad qaadato. Tradeada way kala set up fiican yihiin, way kala set up qurux badan yihiin, way kala probability badan yihiin markaad trade ka galayso. Tradeada qaar waxaa laga yaabaa markaad galayso aad isleedahay 90% camal inaad ku guuleysataa laga yaabaa, laakiin qof ma jirto suuqa saadaali karo. Laakiin waxaan ka hadlayaa xitaa istiraatiijiyada iyo nidaamka ay kugu yaalo qaabka u waafaqdo. Haddii qaabka u waafaqdo 90% ama 80% ay tahay tradekaas qaado. Marka haddii hadalka aan kuu soo koobo waxay tahay 20 beri ayaa haysataa, targetka profitka laga rabo $1250 kaliya waaye. 250 bib kaliya ayaa u baahan tahay si $1250 aad sameysid. Marka laba dadka uu kala saaray, dad waxaa kala saaray oo dhahay qofkii u fududahay 62 bib kaliya ayuu isbuuci u baahan yahay. 62daas bib ay raadinaysaa 0.50 loo tada 62daas bib ay ku dhufsatid $310 waa isbuucaas targetka waa gaartay. So $310 haddii 4 isbuuc aad sameysid $1250 waa ogahay ka badan inay ka sameyn kartid. $310 ka badan aad sameyn kartid oo 62daas bib ka badan aad sameyn kartid. Kaliya aniga waxaan ku tusinayaa qaabka ugu fudud oo adigoo monthly subscription ka uusan ka dhamaanin targetkaaga inay gaari kartid. Haddii ka badan aad sameysid waa ka sii fiican tahay oo targetkaagii maalmo ka yara ku gaaraysaa oo 20 beri maalmo ka yara ku gaaraysaa. Marka aniga ahaan markaan systemkan raacay xaqiiqdii haddii aan ka hadlo targetkayga 20 beri in ka yara ku gaara. Marka nidaamkan aad u degsatid $310 ka badan aad helaysaa, sometimes ka badan aad helaysaa. Khasaarahaagan wuu cadadan yahay, khasaaro badan ma galayso. $60 khasaaro ama $40 khasaaro kaliya ayaa dhanka khasaarada aadaysaa, halka targetkaaga $310 uu yahay. Marka haddii dadka weekly aad tahay oo isbuucle aad tradekaaga raadi kartay camal 62daas bib raadi. haddii isbuuci ay kugu adag tahay oo 62 bib ay raadi kareen maalin ka dhigo oo maalin walba 13 bib kaliya raadi adoo 50 isticmaalaya $65 markaas maalintii suuqa ka raadi. haddii weekly aad tahayna 62 raadi 62 haddii 5 loodka aad ku garaacatidna waa $310 suuqa iskaaga bax. marka nidaamkan waxaa filaa in qof walba uu wada fahmi karo oo si easy u fahmi karo. So intaanan qaybtan isugu gudbin waxaa rabaa hal mar in dhankan kale aan wada aadno. sida u jeedin meeshan waxaa ku qoran trading plan for BlueFX. inta waxaa ku qorataa riskigi trade walba aad risk gareynaysid meeshan ku qor. inta waxaa ku qorataa riwaadka aad rabtid, tusaalahan trade 1% aad khasaaro oo gashay, 2% iyo 4% aad u heshid inta ku qoro. inta waxaa ku qorataa trade management qaabka tradekaaga aad u manage gareynaysid. haddii 20 bib uu ku dhaqaaqo camal stop loss kana soo guursatid faa'iido half inaad ka qaadid, waxyaabahaas ku qoro. inta waxaa ku qorataa confirmation-ka maalmaha qaladka oo ka dhaca camal, tusaalahan maalinta shanaad camal over trading sameysay. soo qaladaadkaaga iyo waxaaga inta ku qoro, maadaama qaladaadka mar walba aad akhriso aysan biri macquul in mar labaad qaladkaas inaad ku dhacdo. marka muhiim waa iyadana inta waxaa ku qorataa lacagaha aad ku trade gareynaysid sambaladooda ku qor. inta waxaa ku qorataa ayadana beeriska aad ku trade gareynaysid ku qor. inta waxaad ku qorataa analyze-ka xilliga aad analyze-ka iyo wax sameynayso ayadana muhiim waa dhankaas ayadana ku qoro. so inta waxaa ku qorataa camal waqtigii aad gelinaysid camal saacadaha trade gareynaysid. inta personal plan-kaaga ku qoro. marka dhankan kale hadda soo laabano ayadana gainka isbuucaas intaad faa'iido, isbuucaas inta khasaaro aad gasho si automatic ah meeshan ayada isku keenayso. isbuucaas inta bib faa'iido aad qaadato, inta bib ka khasaarto iyo totalka si automatic ayada meeshan isku keenayso. isbuucaas inta trade ku guuleysatay, inta trade ku khasaartay si automatic ah ayada inta isku xisaabinayso. marka halahan waa halihii hordhac aheeday oo aan ka hilmaamay kaliya inaad buuxsato haddii information-kaas waxaas u baahan tahay. marka haddii inta aan imaano almost had inta saa u jeedin waxaan dhahnaa tusaalahaan week 1 aniga ahaan waxaan ka qaatay ama waxaan dhahay 62 bib kaliya ayaan isbuuci raadinayaan dhahay si aan targetkayga u gaaro. tusaalahaan week 1 aan dhahay week 1 62 bib waa helay. 62 bib waxaan ku dhufsaday 0.50 looda ku dhuftay $310 weekii koowaad sameeyay. meeshaan aan u jeedin targetka okay aan ku qortay isbuucan targetkii aan rabay waa helay. wiigigii labaad la gaaray. wiigigii labaad si lamid ah 62 bib aan raadinay. 62 bib waa helay ayadana $310 sameeyay okay aan ku qoray. wiigii saddexaad 62 bib aan ayadana raadinay. 62 bib ka badan aan helay $500 ayadana sameeyay isbuucaas. tusaalahan 100 bib camal aan helay iska dheh 100 bib hadda 0.50 looda ku garaacay $500 waay isbuucaas $500 sameeyay dheh.
so targetkaaga waaba ka badan yahay $310 laga gaaro $500 sameysay. marka almost hadda weekii afraad la gaaray. marka weekii afraad marka la gaaray hadda waxaan dhahay waa raadinayay $310 raadinayay $400 hela ayadana. so totalka marka la isku daro waa $1520. mar hore ayaaba targetkaagii dhaaftayba oo $1520 sameysay. $1250 targetka laga rabaayo $270 oo extra faa'iido sameysay. markaas waxaa sameysaa withdrawal-kaaga sameyso. marka mar waliba oo aad targetkii gaarto oo nidaamkaaga iyo waxaaga oo 62daas bib iyo ka badan xataa heshid, markaad heshid oo aad targetkii gaarto isla markiiba withdrawal samey. withdrawalka markaad sameysad wax ka yar hal saac camal akoonkaagii lacagta MT4 waa laga jaraa, kadib trade-kaaga waa sii wadi kartaa. laakiin haddii aadan withdrawalkii aad sameynin oo targetkii aad gaarsiisid oo hadhow dib aad usoo laabatid, targetka lacagtaadii bishii markii 25 gaar laguma soo dirayo, waayo faa'iidadii maadan dalban. marka mar walba oo aad targetkii ay gaartid isku day hore inaad withdrawal ka sameysid. marka waxaan rajeynayaa fiidiyowga inuu saaid idin anfici doono oo waxyaabo badan aad ka fahmi doontaan, ay idin fududaad doonto inaad si fudud aad ku gaartiin oo si fudud aad ku sameysiin targetka profitkeena yeel rabay adigoo ku xisaabtamayo in 250 dib kaliya laga rabo si aad u sameyso. haddii aad tahay xataa swing trader oo $250 oo hal trade aad ka qabatay xataa ayadana ka fiican. so dadka isku mid ma aha, nin walba style iyo qaab uu trade gareeyaa jiro. marka haddii ay kugu adkaato 250 waa huwa inaysan 62 bib aysan kugu adkaanin inaad isbuucii sameyso. haddii 62 bib ay kugu adkaatane xaqiiq waa huwa 13 bib inaad marketka suuqii maalintii aadan kabaanaynin. marka adigoo 0.50 lood isticmaalayo. marka waxaan rajeynayaa fiidiyowga inaad wax badan ka fahanteen oo waxyaabo badan aad kala baxdeen. sababta igu dhalisaa waxay tahay in dhalinyaro badan aan arkay inay ku adag tahay inay targetkii 5% ay sameeyaan. mid labaadna waxaa xaqiiqo ah haddii 5% markii kugu horeyso aad sameyso in marka labaad ama bisha labaad aysan ku dhibeynin ay ku noqon doonto si joogto ah inaad u sameyso. marka dhibaatada ama caqabada ugu badan waxay tahay in marka hore 5% aad sameyso. haddii 5% hal mar gaarto bilasha kale wax dhibaato ay kugu maqaadanayaan oo si fudud u sameyn doontaa. xaqiiq waaye mid ani xataa ahaan aan arkay waay. marka fiidiyowga halaha inaan kusoo gabeeyay aan rajeynaa. waxaan filayaa inaad wax fiican ka fahanteen. haddii marka kugu horeysa ay tahay fadlan channelka subscribe saar, ha hilmaamin in groupkeena Telegramka aad kusoo biirtid. halkaasna waxaa kaaga wareey dhammaan traderskii Soomaaliyeed. insha Allah waxaan idin rajeynayaa qof walba inuu trading plan-kani uu si fudud u qaadan doono. haddii trading plan-kan PDF-kiisi aad u baahan tahay linkiga description-kana waa soo dhigi doonaa. groupkeena Telegramkana meeshaas waa soo dhigi doonaa, ama groupkan kusoo biir halkaas ka helaysa ama description-ka ka degso. so insha Allah waxaan idin rajeynayaa qof walba inuu si fudud ku gaari doono video markuu daawado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.